هذا واحد جرتون مركز إنترنت كلا عكس ما نسا أبليكيشن هذا قاركود إن مركز مدفر بدن وقت الجلسو أو أستر هذا العكس اللي بح إن عقب هذا فر بدن يو وحيالة فر بدن أي كهر ما دن أو كا مارتي كهر استاجي إن العكس سيفل ولا بحضر سودو صاحب يا القلب من اكسن رمضان كريم مقالك قلبت واخا كسو قادن ان قف كميدا اصحابت نغو خيرن ونسو ويتي اب كليرا تشيبوين ما صاحبا مسوا اب فيكا وحربا انا هلكان كسو بندغو جواب بير او كسابسن اب كتشيبوين سودو كلا هلكان وحربا ان داودها سؤاش نسو ويتي ان هلكان او سو بندغو ابلكيشن laga shaqaysan karo oo mobile hada isticmaalaysa hada computer isticmaalaysa labadaba lacag laga heli karo hada waxa jirto marka aad internet kala ka sameeyaysa application-ada qaar kood in marka aad muddo far badan waqti geliso oo aad istiraahdo lacagti la bax in caqabado far badan iyo waxyaalo far badan ay ku hor imaadaan oo ka maaratay ka hor istaaga in aad lacagti si fudud uga baxdo saaxiibka nasoo weydiiyey su'aashan ee ah abka jibuun ma saxba ma sawa khalad waxaan rabaa inaan jawaab waafi aan siiyo abkaas baaritaan ku soo sameeyay totally sax ma ahan waa scam waxa ka wadaa application-ka inta ku jirto ka shaqeysanaysa ama lacag aad sameynaysid waxa ku dhibaya xayisiimo saa'id ah ayaa ku dhibaya qasatan marka lacagta la bixisid xayisiimahaas oo aad umur walba lagu soo hordhigay oo uu leeyahay tan xayisiintan fiir xayisiintan fiir xayisiintan fiir si lacagta ala baxdo taaso ay faa'iido ku qabaan dadka application-ka iska leh ugu dambeyntiina qofka ay ku dhamaaneyso maaragtay in aanu lacagti la bixi karin marka saaxib waxa rabaa inaan kuu sheego sidoo kale waxa jira application-no oo lacag laga heli karo oo laga shaqeyn karo waxa ka mid ah application-naas website kale iraado feature point aad ka soo degsan karto app store-ka mobile-kaaga ka isticmaali kartid computer hadaa haystana ka isticmaali kartid waa application aad ku ciyaari karto game isla markaana lacag aad ka samayn karto marka lacag ka samayso lacagtana runtii waxaad hadhowdii aad ku bedelan doontaa lacagahaaga markii aad shaqeysato pointiga aad shaqeysato pointiyo ku siinaya markaad shaqeysato pointiyadaas waxaad u bedelinaysaa PayPal inaad maarto kula baxdo lacag PayPal cash inaad kula baxdo Amazon gift card inaad ku bedelato oo lacag ahaan aad ugu qaadato Xbox Bitcoin PlayStation waxaas oo inaad ku awoodi doontaa dhawdi inaad gift cards kaas inaad ku qaadato ama PayPal aad kula baxdo waxaan kaloo rabaa inaan ku sheego application-ka labaad oo asagana lacag laga samayn karo oo real ah in uu yahay AppKarma mobile iyo computer labadaba waa looga shaqeyn karaa sidoo kale waxaad uga isticmaali kartaa Android ki iOS ka labadaba hadii aad isticmaasho waad mid ka isticmaasho waad ku soo degsan kartaa sidoo kale markaad aad halkan aad ka install gareyso oo meeshan aad ka install gareyso si mobile-kaaga ugu shubato wuxuu ku siin doonaa 300 oo points oo hadhowdi aad lacagtaada aad ku sarifan doonto lacagtaada aad ku bedeli doonto qaabka kale oo AppKarma lacag uga shaqeyn karto waxaa ka mid ah referral linkiga kaasoo ku saamaxaya markii asxaabtaada la wadaagto asxaabtaadana ay ka samaystaan ciwaan isla markaana ay ka shaqo bilaabaan inaad ku leedahay waxa ay shaqeeyaan 300 lacagta ay shaqeeyaan adigoo waxba qaban qofkaas linkiga aad u dirtay marka uu shaqeeyo maalin walba waxa uu shaqeeyo 300 ayaad ku yeelanaysaa sidoo kale saaxiib waxaa jira application-na kale aad ka shaqeysan karto oo ay ka mid yihiin Inbox Dollar waa application oo game iyo survey iyo game fara badan oo noocyo fara badan leh oo kala duwan aad ka heli kartaa waa ku dheeli kartaa muuqaalo aad daawato lacag aad ku helaysana wuu leeyahay lacagtiisana maaragtay ii sheeg waxaad kula bixi kartaa gift cards iyo cash
marka hore akoon aad ka samaysatana waxaad ku leedahay $5 oo bonus oo soo dhaweyna. Halkan waxaa uga jeedaa inuu leeyahay ciyaaro lacag lagugu siinayo marki aad ciyaarto, abaalmarin lacageed aad ku heleyso, muuqaalo aad daawanayso abaalmarin lacageed aad ku heleyso, su-aalo oo aad haddii aad ka jawaabi karto ayagana aad lacag ku heleyso, iyo sidoo kaleeto emailo aad akhrinayso lacag aad ku heleyso. Wuu badan yahay qaabka aad u shaqaysan karto applicationkan. Kombiyuutarkana waad ku isticmaali kartaa, mobilena waad ku isticmaali kartaa, labadaba wuu leeyahay. Waxaa kaloo jiro application kale oo aad soo degsan karto oo aad lacag ka heli karto oo magaciisa la yiraahdo Eagle Empire. Hadda korna waa kasoo hadalnay Eagle Empire, asagana waxa waaye waa ka shaqaysan kartaa mobile. Hadda leedahay mobilekaa kusoo degso, kombiyuutar hadda leedahay kombiyuutarkaaga ku isticmaal, asagana su-aalaha lacag baad ku qaadanaysaa, muuqaalada lacag baad ku qaadanaysaa, referral linkiga sidoo kaleta asaga lacag ku heleysaa. Qaabab fara badan oo loogu shaqeysa uu leeyahay gamenka waxa ugu badnaada. Sida kaleeto waxaa lacagaha kula bixi kartaa bitcoin oo ku bedelan karto litecoin, way badan yihiin. Paypal ku jiro, Bira ku jiro, Perfect Money ku jiro, wuu badan yahay. Bitcoin cash adiga wixii aad shaqeysatay ku xiran tahay waxa lacag kula baxdo platformka bangiyada onlineka lacagta lagula baxo way ka buuxaa. Midkaad doontaa adeegsan kartaa, midkaad akoon ku leedahay intaasba waa ka shaqeysan kartaa. Onlineka maarata waa shaqeysan kartaa, mobile haddaad leedahay iyo haddaad kombiyuutar leedahay labadaba waad ku isticmaali kartaa. Marka waxaan rabaa inaan halkaas kusoo joojiyo su-aashii uuna soo weydiiyey saaxiibka ku xiran channelkeena Xeefo. Xeefo, waxaan umaleynayaa jawaabtii ku habooneyd su-aashaada inaan ku siiyey. Chipwin waa scam, iska daa. Haddii aad horey shaqeysatay iska dhaaf, oo lacag aad maaragtay aad dabacday inaad kala baxdo laakiin waqti badan oo kaa cunay, iska jooji. Saxaabta kalena waa uga digaya. Sidoo kaleto muuqaalka intaasa raba inaan kusoo koobo, haddana ugu cusubtahay soo dhawow. Su-aalaha waa dhiirigelinaynaa, haddii su-aal qabto na soo weydii wixii aad u baahan tahay oo application ama website oo lacagaha laga sameeyo oo aad ka shakisan tahay ama aad horey u isticmaashay aad lacagna kala bixi weysay. Haddii jira wixii su-aalaha qabto, commentiga inagu soo wejiyay su-aalaha saliimka ee wanaagsan oo macquulka waa ka jawaab, oo isku dayna inaan ka jawaabno. Muuqaalkan intaas kusoo koobeyna, subscribe saar asxaabtaada la sii wadaaga, haddaan ugu cusubtahayna welcome, nabadgelyo.